كن يا سجال بقولي اللحدن يا سجال كي أيو لور يجي تلاد الدلك دعوة قويجة أفريقيا ليبيا وحاودش كن سجال يا سجال بقول يا أفرتن يلا بدي سديت سنة أوش غين يا دولة كدب أيو حكم كلور يجي حل جاس وحاو هذا اللي يرك يرد هذا سودن شركة مركي أودنتين وحاو ترى اللحدن يا سجال سنة أفرتن يلا بس سنة أو كم ده وحاو الحكومة يا جمهورية ليبيا هذا وأدي لقرتي دور تلمامود وأن بحية أو جنك أنك هلاينا هدي آدم ولي جرن أنكو شيغو ومعمر محمد أبو مير القذافي هو جامي هراء دلك جمهورية ليبيا كما هلاينا أيامه سي حكمك وحقو قبطي أمجيستي ليب يدف ليبيا مانتا يوحى أيكو سوغانتا هنا كما شيكاينينو لكن وحان دوننا إن دبكو غولينو ورئيسكي وقدم بيا إلاغا قاضي markii ay sahayeen dawladaha reer galbeedka oo taageeray jamhado iyo shacabka soo horjeeda oo muddo dheer ay xukunka hayay diidana wareysigan oo aan dib idinku turjunay waxa qaaday saddex wariyo oo u dhashay dalka boqortooyada ingiriiska wareysigi ugu dambeeyay ee Muammar al-Qadhafi intii sabadan waxa uu ku difaacay dhaleeceyn goortaas loo jeedinayay oo la xariirtay inuu awood iyo hub culus u adeegsaday shacabka banaanbaxay oo ka soo horjeeday xukunkiisa gudaha Libya towns as well as most of eastern Libya he drove up to this restaurant on the Mediterranean coast wuxuu noogu yimid maqaaxidan ku taala tacalka badda dhexe ee Mediterranean Sea isagoo oo qaba dharkiisa astaanta ganacsi ah iyo ookiyaalaha madaw ee qoraxda tani waa dabeecadda nololeed ee uu aadka u xifdiyo koob iyo 40 sano ee uu markan awoodahayo waan ku salaamay waxaan ahay Christian Ambor is arag wanaagsan si aan xal lahayn ayay dadkiisu u doonayaan inay arkaan isaga isaguna ma cararin balse halkan Tripoli ayuu ku sugan yahay taas oo ah dhufayskii ugu dambeeyay isaga kama muuqato wax calaamado oo muujinaya walwal hase yeeshee isku soo duubo waxa socda kacdoonka sii kordhaya oo looga soo horjeedo no demonstration at all in the streets no no one against us against me for what ma jiraan wax isu soo baxaya oo ka socda jidadka ma jirto cid inaga soo horjeeda maxay yihiin wax naga soo horjeeda waayo ma yihiin madaxweyne way jecel yihiin dhammaan dadkayguna aniga ayay ila jiraan dhammaantood way jecel yihiin waxay dhimanayaan iyagoo ay difaacaya dadkaygu haddaa tiri way jecel yihiin maxay u qabsadanayaan Benghazi una sheegay inay ka soo horjeedaan waa al-qaacida ma aha dadkayga waa al-qaacida ha Colonel Qadhafi madaxweynaha dalka Mareykanka hoggaamiyasha Britain iyo madax kale waxay kuugu baaqeen inaad xilka ka dagto oo aad saga tagto Liibiya oo aad saga tagto awooda ma sameynaysaa taas في واحد يترك بلاده هو يا كتغى يا غورغي سهويو مخان اوغا تغى يا غورغي غا هويو مخان اوغا تغى يا ليبيا why do i leave libya waxay leeyihiin waxaan taas u sameeyay sababtoo ah waxaad amartay in awood laga hortago dadkaaga lana toogto banaan baxayaasha waa beentaasi boqolkiyo boqol waxa yiraahdeen waxaad amartay in diyaarada lagu duqeyo shacabka rayidka la duqeyo iyo la adeegsado hubka helicopterada duuliyayaashaada khaaska ah ee diyaaradaha dagaalka laba ka midana waa ay baxsadeen kuwa oo diiday inay sii wadaan fulinta amaradaada lagu beegsanayo shacabka miyaad bixisay amaradaas argagixisada ayaa samaysatay meelo ay si toos ah hubka ugu kaydsadaan dabadeedna ku qaybsadaan iyaga dhexdooda kadib waxaan amarnay in la duqeeyo meelahaas argagixisadu ay hubka ku haystaan si aan iyaga gacantooda hubka ugu jirin waxay kugu eedeeyeen inaad adeegsatay hub kiimika ah iyo wax la mid ah miyaad waliga adeegsatay kuwaas marka ugu horeysa dhibaatada waa inaan wax yar ka hor dhameynay arrimahaas Britain iyo Mareykanka waan dhameynay waxaas waxa kaliya macquul ah in qofku cadawgiisa u adeegsado hubka kiimikada ah waqtigan casriga ah isagoo ay garab joogan shacabkiisu aniga oo dhinac jooga laba wari oo British ah ayaan weydiiyay isaga hadii uu amray madficii lagu soo horday diyaaradii Lockerbie oo ay ku dhinteen inta badan 200 oo qof oo American ah in ka badan 20 sano ka hor taas oo mas'uuliyadeeda sheegtay wasiirkiisa cadaaladu Qadhafi ima siinin jawaab toos ah tani waa wax sheegga eyga waan dhameynay midaas
marraba inaan u diyaar garoobo ku lugaynta qabuuraha dhexdooda. Mas'uuliyadaha Mareykanku way ku khayaamayaan. Sideed ula xisaabtami kartaa iminka marka la eego sida ay kula dhaqmayaan iyagu? Dabcan haa, waa khayaano, khayaano weyn. Mana laha akhlaaq, waa nacasnimo, nacasnimo dhaafsiisan. Macquul maaha in aan adduunka ku go'aan qaato waxa warbaahintu ay tabinayso. Waa inay ogaadaan xaqada ka jirta gunta hoose ee Liibiya, dabadeedna taas ku go'aan qaataan. Waxaanu weydiinay wixii uu sheegay madaxweyne Obama. Marar badan ayaan la wadaagay fikirkayga. Waxaan aaminsanaa in uu yahay nin yar oo wanaagsan. Waxaan ka caawiyay siyaasadda caalamiga ah, xiriirka labada dal ka dhexeeyana waa isbedelay, balse waxaan arkaa inuu si khaldan wuxuu fahmay, mana rumaysan karo nooca bayaan ee uu soo saaray. Wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay in quwadaha shisheeye mar kale doonayaan inay gumaystaan Liibiya. Wuxuu wacad ku maray inuu la dagaalami doono ciddii walba ee duulaan ku ah shacabka Liibiya. Kani waxa uu ahaa wareysigii ugu dambeeyey ee laga qaado hoggaamiyihii hore ee dalkaasi Liibiya, Colonel Mucammar Al-Qadaafi, oo 42 sano oo cumrigiisa ka mid ah xukumayay Jamhuuriyadda Liibiya. Waxaana uu ku geeriyooday ugu dambeyn buundo yar hoosteed oo ay ku dileen dablay hubaysan oo ka soo horjeeday muddada dheer ee uu kursiga joogay.